agaasimaha guud ee waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda mudane xuseen haybe ciige iyo kooxu hogaaminaya oo ka socota wasaaraddaasi ayaa kormeer ku soo maray goobaha ganacsi ee kalluunka ee magaalada hargeysa iyagoo soo indhaindhaynayay xaaladda iibka ee kalluunka magaalada hargeysa una kuurgelaya xaaladda saxo iyo nadaafadeed ee kalluunkaasi agaasimaha waaxda kalluumaysiga wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda mudane xuseen haybe ciige oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in muddadii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay soo kormeerayeen goobaha ganacsi ee kalluunka ee magaalada hargeysa kuwaasi oo uu tiradooda ku sheegay 20 goobood waxaana uu sheegay in la qaban doono kulan laysugu yeeri doono dadka ka ganacsada kalluunka ee ku dhaqan dalka kuwaasi oo lagu kala saari doono xaaladooda agaasimuhu waxa uu tilmaamay faa'iidada uu kalluunku u leeyahay bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in bulshada la fahansiiyo faa'iidooyinkaasi waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada kalluunka ee ku dhaqan magaalada hargeysa kuwaasi oo tilmaamay qaabka looga iibsado kalluunkaasi iyo sida ay u ilaaliyaan nadaafadiisa iyo saxada kormeerkanna mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayay ku soo mareen goobaha iibka ee kalluunka ee magaalada hargeysa ayaa ahaa mid looga gon leeyahay in lagu ogaado xaaladda nadaafadeed ee kalluunkaasi iyagoo bulshadana lagu fahansiinayay faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka